dhaqdhaqaaqa hubaysan ee al-shabaab ayaa waxa ay sheegteen in weerar ay ku qaadeen bar ay ku lahaayeen ciidanka Jubbaland deegaanka Baarsanguuni. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Asmo Yasiin Cismaan. Warar aan ka helino deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegeen in maanta ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo al-shabaab uu dagaal xoogan oo culusi ku dhex maray halkaasi. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii rag hubaysan oo ka tirsan al-shabaab ay weerar dhowr jeer ah ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni. Isla markaasina intaa kadib ayaa waxaa xigay dagaal dhex maray labada dhinac kaasoo socday muddo ka badan saacado. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalku uu ahaa mid xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana lagu soo warramayaa inuu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. War al-shabaab ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxa ay ku sheegteen inay weerareen ciidamada Mareykanku ay tababareen ee saldhigga ku leh deegaanka Baarsanguuni. Al-shabaab ayaa dhowr jeer weeraro xoogan oo geystay khasaaro isugu jiray dhimasho iyo dhaawac ku qaaday deegaanka Baarsanguuni oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland oo ay uga hadlayaan weerarkii maanta ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Asmiyaasin Cismaan, Sumnis TV, Muqdisho.